أني وأكدو ليا قضبك أفري اللحظانات الدستور كدولة البدلان أو تلمامي أو ولها ضلها وكيلة فرقدي سلحات أو ديغا سلطة كدوديستا كرميريتا داليليتا هي تاكوبيريتا سياساتا هي برنامجكا وقفتك حكومتا أني وقو تحراعي فدقيني سدير راتنا المانتا إكال فدقة تدريا فتنا ومدحوينها دولة دبلان ويمي كغانا وردحيي سياساتا صوماليا هير فدران هي نظامكا دورة شوينكا هي سدير وقتصا أني وقو تحجلين أيام dooti kala soo kubirinti golaha iyo araahoodi golaha baarlamaanku waxa uu soo jeediyay in baarlamaanku ay soo saaraan qaraar ay ku diidayaan muddo kordhinti ay samaysteen golahayaasha dowladda federaalka Soomaaliya mudanayaal koran ku waa 24tan 24tan aad hintuna waxa uu dhicintaa taas sida tan waa ogol diidmo iyo aamus mudanayaal in baarlamaanka dowladda Puntland uu ka hor yimi muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ogol Ya diday ya kaamusay mudanayaal ayti waxay u dhacday sida tan in baarlamaanka dawladda Puntland uu diiday muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodu dhamaaday ogol waa 94tan mudane diidmo waa 1 mudane aamus waa 2 mudane koormku waa 20tan 20tankii cidna saasta ku dhiman yihiin sidaa daraaddeed baarlamaanka dowladda Puntland waxa uu diiday muddo kordhintii golayaasha dowladda federaalka ay samaysteen waana maasantay maanta kalfadhigii 74tanaad waa soo gabagabeysanaynaa hal fadhiyo laba daqaal fadhiyo mudanayaal hal fadhiyo mudanayaal kalfadhigani kalfadhi hawl badan buu ahaa mudanayaal waa inaga dhinteen allah inuu naxariisto mudanayaal kala saaxiibadeena golaha waa ka baxeen istiijid badan iyo hawl badan golaha waa soo dhexmartay waa bil Ramadaan inteena soo hadhay haddaynu noolaano waa sii wada shaqayn doonaa waxaan aan codsanayaa inaynu iswada cafinno dhammaanteen walaalayaal waa bil Ramadaan saamaxnaakum laiswada cafiyo qalbiga laysu sii daayo haddii ilaah idka dhigo mudanayaal waxaan golaha uga mahadcelinayaa kalfadhiga 74tanaad intii uu socday sidii habsami socodka ayda uu socday shaqo fiican baynu soo qabannay waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hawl wadeennada golaha runtii oo shaqo xoog leh soo qabtay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa baahda warbaahinta Puntland TV oo kalfadhiga inala shaqeynaysay oo runtii si wanaagsan inoola soo shaqeysay sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa in allaale iyo intii warbaahinta kale ee dalka ka qayb qaadatay tabinta tooska ah iyo tabinta dadban ee baarlamaanka socotay agaasimaha waaxda warfaafinta iyo hawl-wadeennada waaxda warfaafinta golaha wakiiladana oo mahadcelinayaa mudanayaal tani intaynu ka gaari doono maalinta taariikhdu tahay 15 June ee 2021 oo kalfadhiga 84tanaad inoo furmi doono waxaan idinkaga tegayaa inta bisha barakeysanka hadhay Ramadaan ciid mubaarak kalfadhigii 74tanaad waa inoo xiran yahay waana maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.